عن كويتيو ساشو غوريس محال اسكوهيستا بسم الله الرحمن الرحيم هارون هرتا محال اسكوهيستو الوحبة لان محوو هاي سومالدو وقتهي لكن هتا انا نجع ركتبي دي عصوب كوبو وحال اسكوهيستا لابل لابل اما لابا احرمو دان اسكوهيستا دينا المسيركا ايو اركتبا ايو ماشا وطنكو الصعودو ايو نوع دول النمدا عن ربنو وحال اسكوهيستا وحكروا الأسبوعي استعدنا عن خاصة أو فرينت أما تكتيك الليبل كانوا على الأسبوعي استع دور الشدة سيدي أفريسو إيو متقعنا تفاصيل شدة وحالا ده هم هو هاي أفضل هذا حل the devil is in the details يعني على كتير جود والوجه دور الشدة لكن details كي أما تفاصيل شو خاص ليش ما كده هذا لما ده سبب عن هو هاي عن مسكين فاسواهيو دينا عدورشة التفاصيل شيدا إنك استوى نوع عدورشة الوجه الشيء إنك استوى ترد إرقويك الوجه الشيء إنك استوى مالها قد عيت الوجه الشيء قادوا بمهمة أيا وحا لأسفو هايستا أما شكل القلقبة أما كالسوري تفاكيد استاء كميديين مطغانا سيكوريتي ألكشن كأما ألكشن كأيرا مدى مطغانا ودينا إرقويك سيد الله صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم دورك ومامولدك ويالانا يان دورك دولد أضياشة تقنك أضياشة تقنك وحكتنا خلاف وين ونقول له قدبين سنبت عن له قدبين هدوش الكهرياب اللي وفين الدهات الأيام وحجر أضياف ربضا وسيد أذكور قفته ما دام في الخاص أدهات درستي الشباب كإنت أتغي يلو حكا توبك يعني دورك أقول هين دور الشدي لصور دافي odayaashi wili ayuu taqaan in joogan wiliina waxa ku jiraan registerka ama malafka wadaaradda arrimaha gudaha dawladdu waxa ka mid ah odayaashaas inay wili odayaal doorashada ka qayb qaadatoona inay yihiin in kale wili waxba laga ma dhihin waxa wili socda in odayaal beddelay oo meelo fara badan odayaashii dhaqanka la yaqiinay oo qarkood ay soo dumeeyay sana ay soo ahaayeen muxuu ahaay nabadoona ama salaadiin la beddelayo oo kaarad iyo loo goynayo mataqaan aqoonsiyo deeldaar ee goynayso waxa tuhun badan ka jira gudiyadu sidii ugu dambeynta ay hawsha u dhameystay doonaan gaar ahaan haddii khilaaf yimaado sida khilaafkaas loo xalli doono sida xildhibaanada cusub loogu dhawaaqi doono ama loogu certify garay doono oo yani kalashirka wuxuu gaaray maxaa yani la qaban karaa haddii dawladda xildhibaan ay ku dhawaaqdo oo gudiga intaana dawladda ku dhawaaqdo way tahay xildhibaankaas ka soo baxay maxuu ahaa kursi hebel marka tafaasiishaas oo dhinaca doorashada fulinteeda yaa ka jira dhinaca weynoo masiiriga istraatiijiga waxaa la khilaaf weynu ka jiraa dawladda aan rabna moodeeda federalismkii shariika maamulka maamulada iyo dawladda xubnaha ka ah dhammaystirka dastuurka iyo xataa shariika shaksiyaad marka almuhim arrimaha labadaas leebal ayaa laysku haystaa oo shakigu ka jira wax kasta una kalsoonida iyo isfahamkay ku xiran yihiin meeshan kalsoonidii baa ka baxday heshiiskan la yidhaahdo 17-kii Sebtembar dhinac walba wuxuu sheegayaa inuu ogol yahay in heshiiska iyo doorashada lagu saleeyo ilaa intii laga soo gaaro go-aankii baarlamaanku qaatay marka haddii dhinacyada dhan ay ogol yihiin muxuu hirgeli lahaa haaruun waa su-aal aad u muhiim u ah soomaaliduna aysan muxuu ahay aysan u dhuuxin dad badan aysan u dhuuxin heshiis kasta qoraalka la kala saxiixday fulintiisu waxay ku xiran tahay niyad wanaag alla ka cabsi wax isla wadid muxuu ahay ilaahayba yani subxaanahu watacaala qur-aankiisa markuu ka hadlaayo ama amaanada ama diinta ama agoonta ama tacaamulka bini aadamka markii wixii nala farayay lasoo sheego mar walba ilaahay wuxuu ku soo daraa ilaahay ha laga cabsado وليتق الله ربه فليتق الله واتقوا الله معناه وحا واي وحاس يعني لا شيغاي حتى الالهي كعبسي ايو ان يد وناغ ايسن لا سكن ما فولايان مركا وح بني ادم اي وقلا صحيح مركا قياس ايو انت سو شكي يجيرو اي جيتو يعني ما هو لا سو قادي لها او دورشنا وا لا اوغلاني لكن يد وناغ لو فولي لها ميشا كما طبعا
niyad wanaag la'aantana waxa la socota kalsooni darro bal kalsooni darradaasna maxaa dhaliya xaqiiqadan runtii kalsooni darradaas waxaa dhalinayo arrimaha masiiriga ahoon sheegay marka laga soo tago inta wadahadalada ay socdeen oo wadahadaladii loo fadhiyo ayaa waxaa maqlaysaa aniga markii aan jooga duusamareed anoo duusamareed jooga wadahadaladii ku jiro ayay dowladdu waxay ka shaqaynaysay in kursiga leega tuuro. Waxaa maqlaysaa Juba shaqa ka socota, waxaad maqlaysaa abaabula banaanbaxyaa Puntland laga sameeyey, qolkiina waa laysla fadhiyaho, waxaa la rabaa in arrin heshiis ugu yahay laga wada hadlo. Sidee marka qof kula fadhiya oo subaxii aad isu tumideen oo durkii aad isu tumideen markaas shirka kula tagtaan laleeyahay waxaasaa socday waxaasaa socday. Waxaad maqlaysaa xildhibaano intay ku yimaadeen ku leeyahay walaalow xildhibaan lay ballan qaaday, dowladda ay ballan qaaday adigu aan kaa nabadgalo. Yani marka kalsooni darradu meelaha haddaba naftigeeda meesha aniga aan rabayna ka hirshabeen xildhibaanadiisii iyo dowladdiisii iyo wixiisa oo dhan hadda xamlay wada joogaan. Dowladda gacanta ku haysa habeen walba hotel dikaala laga wadaa waxaa la geynaa muxuu ahay dowladdii intakeynta maxaa wax maxaa waa culays lagu saaray hirshabeelle inaysan mowqif rasmiya inaysan qaadan. Marka arrimahaas ka muuqda dhaqanka dowladda keenayo aamin darada adigu xilkanna adigaa doortay inaad mar kale isku soo sharaxin mise cadaadis kalaa jiri bal u bayaani dadka soomaalida. Aniga muxuu ahay waaqica dowladdu ay dhulka ay dhigtay ama fayda complete waxa la yidhahdo siday arrinta u maamushay oo muxuu ahay interview aan ka bixiyen inaad aragto waa laga yaabaa oo cadaadis soo jireena oo xagga dhaqaalaha, xagga amniga, xagga dowladnimada, xagga abaabulka nabadoonnada iyo dhaqanka, xagga xildhibaanada hirshabeelle kasoo jeeda, xagga wasiiradii iyo xildhibaanadii hirshabeelle federaalka ku metelaya oo dowladdu ay mataqaanaa qaar markii horeba ay waxaas ay ku labnaayeen. Aniga waxaa la yidhahay nin weyn tag lama yidhaaho wuxuu ku tago ayaa la tusaa. Aniga dowladdu waxay gaarsiisay xeer jidka keliya oo ii furano uu yahay inaan intaan muxuu ahay beledweyne tago aan kaar qabiil isticmaalo tolbeele ee aan idhaa aan colaad furiyo. Haddii intaan intaa sameyn lahaa markaad anigaa doortay inaan ka tago, laakiin doorashadaas waa doorasho ku timid iyadoo muxuu ahay albaabadii kale oo dhan dowladda soo xirtay. Marka duusamareed iyo wadahadalada aynu ku laabano, duusamareed waxay dhashay 17-kii Sebtembar oo xamar lagu dhammaystiray. Wadahadaladuna waxay qaldameen Sebtembar 17-kii wixii ka dambeeyey mise wixii ka horreeyay duusamareed 2023. Wadahadalada muxuu ahay processkaas la isku bixi karo duusamareed process oo 2023 xamar ku dar maalinba meeshay kasoo reyn lahayd way kasii daraysay ilaa ay maanta ku timid. Markii ugu horreysay oo inaan wax layslahayn oo yani taladii ay gacanta ka baxday waxay bannaanka soo baxday markii inta maamul goboleedyadii isku wada yimideen wax isla meel dhigeen dowladdii noo timid, dowladdii aan ku qancinay gaar ahaan idin wasaarahi aan ku qancinay sida aan waxu wadnaa sida saxda tahay asagii nala qaatay fiisul wasaarihii lagu tuuray. Macnaheedii meeshaas waxaa ka muuqatay waxa aan xanjaxanjaynayno dhan inaysan dowladdu khaali ka ahayn. Xamaraan isla yimid haddana in muxuu ahay baarlamaankii arrintii markau la wareegay muxuu ahay heshiiskii asagu uu saxiixay oo muxuu ahay golihiisa shacabku uu saxiixay. Aniga hadda ma duraayo muxuu ahay koormka dhamaayo ma dhamaayo ma dhahayo ma joogin. Duumi Muusena waa niman aan ixtiraam u hayo, uma malaynaya hadda inuu koorm been ka sheegayo, laakiin qeyb sanadkii ka maqan yahay waa kasii dartay. Markii madaxweynaha mandatekiisii rasmiga dhammaaday, haddana muxuu ahay inuu madaxweynuhu intuu kusoo noqdo shacabkii iyo dadkii uu dhaho war haddee meel kastaba ha martee waqtigii naga wada dhammaaseen wax yeelna, haddana in asaga iyo mataqaanaa golihii shacabka ay go-aan qaateen extension waa kasii darid. Hadda haddii arrimahan mataqaanaa la sheegayo ay run yihiin, taladii soomaalidu ay laheyd oo odayaashu lahaayeen oo culimaadu diinka u lahaayeen oo la rabay in haddana bal gacan usay jirtaa loo kabaha in Soomaali wax laysku soo jijiido,
هذا الأفريقي يونيون إيو متقن سنترال أفريقيا هذا التلاتين جستا إيو متقن ملحوين الشيكسيديا يعرض الأوريج دون إيو يعني مالين بمالك كتم بيسوي كسي تريسي لكن كم سوريني محالة قد بون هذا ملحوينها معارضك يما من قبل أدير مدمد وابقى قاري كرت نحط بودها هذا نسك الضوبة محوها هو موقتها إلي شك أغيب التلمات إن جدك تستوري هاي لغا لحد سيدة بهايرون أغيب سيدات كوارقفتو إبدادك لما أخينا يسكو قلتان وحي يسكو قلتان شرعية إيا أود أما واحد اللي لاغي اللي جيبت متى إيا أثنوريتي دولت لما يسكو هاي ستا اللي جيبت متى واحي ستا أثنوريتي واحي ستا شرعية واحي ستا أود واحي ستا وضياشة تقن كشرعية هيتا لكن أود ملك نمت الوار لوديسكا ها وحي هستين حكومية كل حديدي وحي هستين السورتي هستين من هستين لجيتمس مركا يان لاسكو قلبين شرعية اي اوود تاواكو او دستور وحققو الى دستور كانويا اللي هالغصو النقطو مدحوينها وحنده لها مدحوينها اوودي في رسمي غاهات اما واحد تقول الورد دجور وحيطا ماتي سديدي فبرايو wuxuu heystay wax sharciyad uu eeg oo dadku marba inay wixii naga kala daataan bal inuu meel wax gaarsiiyo dadku intooda yani caadiga marka mucaaradka laga reebo way qabeen ayadiina extension fiya soo afshay oo ma taqaan extension fiya markuu yiri aniga taladayda soconaysa albaabkaas uu soo xiray madaxweynuhu inta ka soo noqdo kama jirto koongana kama jirto ajisaboona kama jirto meel kalena kama jirto waxay ka jirtaa dadkii amaanada u dhiibtay shacabka Soomaaliyeed ay ka jirtaa dadka odayaashooda ay ka jirtaa iyo ka jirtaa muxuu ahay mucaaradka waxa leenahay walaalayaalow meel halis ah ku jirnaa Soomaaliya waxa la kala doorasiiyay ama intii dastuurka dastuuriga ah ee saxanno ama ay burburto dadaalkiina isugu geeya xafududaynina burburka waxa fududaysan oo madaxweynaha culays ku saartaan oo dadkiina supporterskiina culays ku saartaan in sharciga loo soo noqdo intaasaan dheelaa way ra'iisul wasaaruhu door maleeyaa xilligan ra'iisul wasaaruhu door uu lahaa markii hore waa la siiyay xoogaa kab in mataqana lagu moodi karaa lees tusay waxa naga halaabaa iyo waxa noo wanaagsan markii laysku miisaamay inuu asagu talada hadduu wado xoogaa lagu kala nabadgela ayaa dareenkaasa jiray mucaaradku waa soo dhaweeyeen waa u khiyaaqeen waa la kulmeen xoogaa iftiin yaraa muuqay asagana shirkii dekaale markuu meel sare tegay oo laleeyahay alleyleh mataqaanaa hataa jirkii fiican la saaray asagana jaranjaradii waa laga hoos qaaday waxa muuqatay inuusan kalsoonida dowladda iyo madaxweynihiisa uusan haysan si uu wada hadalada usii wado sidaas daraaddeed aniga hadda ma ii muuqato kalsoonidii ra'iisul wasaaraha la siiyey inuu howshan wadi karo inuu maanta leeyahay bisaraaxa ma qabo amniga doorashada marka la leeyahay maxay muhiim u tahay amniga doorashadu marka amniga guud laga soo tago muxuu ahay meesha yani wixii aan soo marnay qof walba xusuustaa qaladaadkii gadaal nooga soo dhacay aan xusuusanaa in meesha doorashadu ka dhexeyso dad laga celiyo ergooyin sharciya laga celiyo ergooyin kale la geliyo in muxuu ahay muxuu ahay in odayaashiis daqdaqaaqoodii la xanibo in dad la tahjiido in environment mataqana nadiif oo doorasho ku dhici karta la qabto in ergooyinku nabad galaan in murashaxiintu nabad galaan yacni muhiimadda doorashadu ayadoo hadda xaal kusan yahay iska daaya ayadoo tii mataqaanaa lixdan iyo sagaalkii iyo lixdan iyo afartii iyo doorashooyinku sibilka ahay ayaa dadku dhima jiray caadi fara qabiil dartood iyadoo xaaladan lagu jiro amniga ee securitygu aad u muhiim yahay sidaas daraaddeed khiyaalatiga iyo waaqica waxaa ka muhiimsan siday dadku u dareemaan waa in la helaa security loo arko inay dadka u dhexayso markii la sameynayay election security task force ama yani guddigaas muxuu ahay ilay ka shaqeynaya aaday u sahlanay haddii niyad walaal lagu daro boliiska puntland iyo ka galmudug iyo ka hirshabeelle iyo koonfur galbeed ka jubbaland iyo ka banaadir iyo taliyaha muxuu ahay boliiska intii loo dhiibo oo tababar gaaro la siiyo oo seminaar yar loo furo ayaa sijooyinka loo kala diri lahaa laakiin niyadii u baahan tahay
حرب على يمد دوفانات من إركا يمد إركا يمد ما تجرد دارين إن السيكوريتي ماشي جوه إني تدكو دليين أيا ماشي سمقا انتا أنا نسوق بقبين ورئيسي وان حالك كويدين وحرفا وحي يردبين عن لابتو ودعب لدي دوسة مرهب اكتقيت قصي فالوحد صور تسهي ساعدك إستياشا وذا حاجود إن لالقل من دحوينها إيو محانكو إلا ذا مركا تروي لسوچير يقضو بالا اسكو قبتو بل حرفة ديسة وانوانتا إيو حالين تخلافات وحي يصور تبه خدتي بروسيس تاس مري مالكي بنقاري وانا مركي حيثك تضبية طبنك لقاري خلي أنا مركز وحنو هستي إن وشي مبتدي هو جراجي أو إل إن إيدت كان يدور كبحان وأنا كنت يوصل لجوا كرسول تفضل كذا حتى أنا حتى أفيريو أو ولي بقى أنا كنت أروح وشي تعدوا يمكن على سبتمبر كتب وحاي موقتة سومالي وحكومة أمريكية جروه ماشوا وشي سكك وصل لها السبب أيوة تفكيرة لو حكيم كجوا حكيم كجوا حكيم كجوا حكيم كجوا وحقيقة موقت الدولة ماشي أي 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 في القصر هذين هم اللي هم موقتين. فهمت الدورة شدو سومالي ده محو هاي وين تقلنا وش عيارة باش اللي راح شحرة. شحرة وحلو عيارة مركز أدوك قد دكت أن لك قد أنت قاسي عن كادي عن إسكاك إسكاك الدفاع. لكن حتى أدوك قد دكت وشحرة قد دكت قد تيجي كلي أدي بني سو ترى أدوك مركز دكت تذكر أترى والمسلم هو نكام إنه جخت عيارة وات وات تيجي هبل إلى أركا. حتى جرد أدب قدرت هذه أو دوّد الدقت أنا هنا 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 نقول سنة وابعين موقتة. مرك هانتا قبل ما تلو فيريو شخص جسوين أو معارض كو أي آمنين أولا إك إن الدولة دو وش هذا أي نقش ريسين هي وش هي أهم حاجة وش كتب الدم الحان إن لقى له هذا أي نس ديار وهم أيها هانتا كل الدوب ماشط أركت جاري كان. وقت لكن ما دحوينا مرك على راحة شوية من فكرة دقق كسهور جيدة دقيقة أما فهمي كرة أما قرر هذه لسكو قبطو حال كينا بل وحيركا هذا الآرين تاس حرفة ديسة وحل الخلافات كمرك النقطة نيوم مدحوينها مرحبا إنا الشخصية ديسة إنا الآد إنا وطرحتها مرحبا ومدحوينها ودنك أنك هذه الدين كيدة الصومالية ودنا إمامة الصارتي أصلاً ولي إن هاد الإليان أنا نقد أنا نو جستوى نو حوار يروح إن نقال باتين لكن أتذكر في مامد إسكتورة مرة والمتكير إلها بس حوينه هل شيء ما كي كذا لو في ليش لم كوفير واحد داي بس حوينه جو أنكيس هو عدا سبتمبر هو عدا كهر هو عدا هدوء عديه بخوة عديه بس حوينه تلدي سمالي وطال وكبر سيئة دست کوره سونر و کل قنسینیم ات کلو آمرونا آدم بینها هات کوتاهگیری سونر و کل قنسنتای ملحویلوه فلکسیبلیتی و متقان قوانکی سو حلوگ بدیم کرو آنگو مقابل این چرتشیده دو مقابل مرکو حمله دهید مرول با و عبید سود مذکرشی مخدی. آنیت اصلا میشنه. قرار که اوهوی نیستنیم معمول قبل دیارا. سيدات فرد السعودي دنايين مدحوينه محيين هديبة وجر القرط كاسي وبنتلان يوتيوبنا أما فرصة غيرك أنا يقول أنا حتى بنتلان يوتيوبلان أنا قوني أنا واحد من معمول قبل هذي السيدو ده بمركان قوني نهاي لبا ضاد أنا تحتيله ضاد واحد لا ده هاي ورمحوا هاي الصومال ونغنا نيم المرتو تندورن مايان إلى هاي بقف كورم كوسي غسية doorashada aan aadno ee tendaraas lagu kala baxaa doodaha waxay leedahay maxuu ahaay maya dawladda xilibanadeediya u qoran shaxri weyn wada tageen aniga mar dadka aad dhaxdhaxaad kooga waanahay waxa leeyahay haddii shabeel baryoonkiisa bal hadda ka warran sida haddu ku yaalo bal hadda maamulka tahay baarlamaankaasu wax dawladdu ay safaali ka ahayn inuu sameeynaayo maamulka tahay marka oo talabadaas doodo ayaa meeshii tiilay waana laba doodo oo dhinac ka dhinac walba hadii laga fiiriyo u baahan in la xaqan iyo yani adaaqaldan iyo adaaqaldan ma aha valid argument oo qof walba qaba muhiimadu waa in inta la xaqan iyo labadaas doodood dhexda lagu dhufto go'aan la isla qaato su'aashu ugu dambeysa ugu jeeda hadda xalku muxuu yahay hadda xalku wuxuu yahay
oo kaliya yani albaabo fara badan maray noo furnaayeen waajira maal walba jidku waa naga soo yaraaday waa naga soo yaraaday waa naga soo yaraaday waa naga soo yaraaday hadda shisikiidi iyo inuu Soomaali kala dhaxgalo ayaa hadiska la sheegaa ay runtahay joogtaa haddaan doono haddaan isla buuxu weyna ayaga nafteeda aan ambareel ahaan u isticmaalno ilaa wejigabi xoogaa wejigabi xin wejiyada la kala badaa la rabaa laakiin ugu dambeyn go-aanka annaga iskale Soomaali inay isku soo noqoto aniga hadda koorna horaan u sheegay oo Soomaaliya haddaan tisho weyne waa naloo talina hadda waxay joogtaa waa tisho weyne eyuda iyo shisakeedi iyo joogtaa Soomaaha haddaan ku sheegay shisakeedi muxuu ahay Soomaali nin yaqaan maaha backgroundkeedana ma yaqaan kontekstkeedana ma yaqaan wax badan ma ka keenayo haddaanan anagu asal intaan bareelaha eyuda intaan isticmaalin go-aanku annaga naga imaan marka si kastaba ha ahaato meel kasta halgeeyo United Nations halkii hadii la rabo Soomaaliya haddana tashan intii annaga dhan leeska keen dhaafo yaa nalo dictate gareyna adduunyaduna xaqay u leedahay dadaa waxay iska dhaadhiceen amay ka dhaadhiciyaan sobareena nahay waddan xor ahnahay nalama waanala fargelina waanala fargelina ama waanala jajuuba waanalaga tashana annagoo taagana nala ka dhaqaaqa korkeena nashad lagu sameyna Soomaaliya indhaha fura hadday nala sinan tahay aan isdaba qabanno. Bisha Ramadaan waa bisha aqbalka, sadaqada iyo xisisiinta. Ficil kasta oo wanaagsan oo aad samaysa, ajar iyo xasanaad dheeraad ah ayuu leeyahay. Bisha barakeysan gudaheeda, Transfer Galaxy waxay idiga caawineysaa inaad qalbiga ka wada joogtaan. Waxaan kuugu bishaareynayaa inaad khidmad la'aan aad ku dirsan doontaan bisha Ramadaan idinkoo isticmaalaya xaraf sireedka Ramadaan 21. Ramadan Mubarak. Ramadan Mubarak.